wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha ee Soomaaliland ayaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ku wareejisay qalab casri ah kaas oo jeedkiisu yahay in lagu farxasho kaas oo la dhigay goobo badan oo muhiim ah si looga hortago cudurka coronavirus oo dunida ka sasiyay. Ugu horreyntiiba waxaa halkaasi ka hadlay suduwaha wasaaradda khayraadka biyaha ee gobolka Sool isagoona fariin wacyigelin u diray bulshada gobolka. Halkan saad u jeedaanba waxaynu ku abaabulaynaa ama ku kicinaynaa ku dhiirigelinaynaa dadkeenna qaabkii nadaafadda ama loo farxalan lahaa ama laysaga ilaalin lahaa faraha bakteriyada looga ilaalin lahaa inayan faruhu bakteriyada gudbin marka saacaddii walba laba jeer la maydho. Dhammaan hawshaas waxaa fulisay hawshan oo aanu hadda halkan ku hayno wasaaradda horumarinta biyaha, khayraadka iyo horumarinta biyaha. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa wasaaradda alaabtan ay noo keentay, waynu ka faa'iidaysan doonaa. Sidoo kale waxayna halkaasi ka hadlay istuwayaasha wasaaradaha caafimaadka gobolka iyo diinta iyo qaafta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan u mahadcelinayaa isuduwaha wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha oo runtiisa ka halkan keenay agabkii farxalka ee lagu farxalinayay. Isaga iyo wasaaraddiisuba way ku mahadsan yihiin. Waxaa iyaguna nagala soo qayb galay barnaamijkan xogayaha dowladda hoose, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta oo iyaguna ka mid ah guddida ka hortaga xanuunka coronavirus ee heer gobol. Waa halkani waa wacyigelintii ayaanu weli wadnaa horey u socotay ee farxalo. Marka insha allah dhammaan dadku waxaan ku wacyigelinaa in mar walba biyahaas iyo farxalka la xoojiyo. Marka bulshada waxaan ku baraarujinaynaa inagu dad islaama baynu nahay. Nabigu sallallahu calayhi wasallam wuxuu yidhi adduhuru shadru liimaan. Xadiis kale nabigu wuxuu leeyahay annadaafatu min aliimaan, qofka muslimka waa qof muslim oo nadiifa. Ina allaha yuxibu lmuslima annadiif, ilaahay wuxuu jecel yahay qofka muslimka ee nadiifta. Innaga diinteenna islaamku horey bay falxalka inoo fartay. Qofku markuu cunnada bilaabayaa la yidhi ha la falxasho, markuu dhammaysto ha falxasho. Marka diinteenna islaamku waa diin nadaafadeed. Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Socotay wacyigelintii hore unbaa sii socota, ha la farxasho iyo ha la kala durka ahayd ayuunbaa weli noo socota. Wadoogtiino kolley wacyigelintan de meelo farabadan ba waxyaaba farabadan ba meelo farabadan baa laga sameeyey. Waxaa ka mid ah halkan hore waxaan uga daahfurnay qalab noocan oo kale ah oo bira oo dowladda hoose ay samayso loogu talagalay in lagu farxasho oo goobo badan haddee weli yaalla la gaarsiiyey goobo muhiimka ah. Waxaa ka mid ah in nadaafaddii olole nadaafadeed lagu qaaday magaalada waanu ku qaadnay oo saddex isha soconaya weli baan saddexaad soconaya maanta. Waxaa ka mid ah in guddida ka hortaga ee heer gobol ay fariimo fara badan iyo wacyigelin badan iyana ay bulshada kula dhex jiraan iyo dadka kale ku shaqal leh ee bahda caafimaadka intaay hay-adaha aan dowliga ahayn iyo kuwa dowligaaba. Waxaa muhiim ah in dadku ay dhagaha u raariciyaan wacyigelinta iyo fariimaha la farayo. Cabdifatax Maarshal, Badacas 24 TV, Laascaanood.